magaalada jimista ee dalka Jarmalka waxaa habeenkii labaad ee xalay ka dhacay isku dhacyo u dhaxeeya kumanaan qof oo ah kuwa u janjeera midigta fog ee cadaanimadu ku weyntahay iyo dibadbaxyaasha ka soo horjeeda kooxaha faashiistaha. Dhowr qof ayaa lagu soo warramay inay rabshadahaasi ku dhaawacmeen. Dhibaatadan ayaa bilaabatay xaddii dhaweyd kadib markii nin u dhashay dalkaasi Jarmalka toori lagu dilay. Dilkaas ayaa lagu soo qabtay laba nin oo u dhashay wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Boqolaal qof oo awoololeeya arrimaha dadka midigta fog u janjeera ayaa dilkaas kadib waxay bilaabeen inay weeraraan dadka ay u arkaan inay ajaanib yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee gobolkaasi ee dalka Jarmalka ayaa cambaareeyey rabshadahaasi. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa dhankeeda cambaareysay weerarada ay geysanayaan dibadbaxyaasha midigta fog ee bartilmaameedsanaya dadka ay ajaanibta u malaynayaan. Waxay sheegtay inayna meel nooga badbaadaynin gudaha dalka Jarmalka. Dadka faafinaya nacaybka iyo cunsuriyadda. Asma Cabdikariin Axmed, Asmiin Dhalacag, Star TV.